munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdillaahi Ibraahin Habane iyo wasiirka cusub ee dhowaan oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir Farato ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah howlaha ka dhexbanaysan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah laamaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimada waaxyada wasaaraddaasi maayarada dalka iyo marti sharaf tira badan. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay isla markaasina hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ayagoo si qoto dheer u sharaxay waxyaabihii kala duwan ee uu qabsomay wasaaraddaasi intii ay xilka hayeen. Waa xaqiiqda oo ku xusuusan yahay Sir Cabdillaahi Ibraahin Habane, Cabdillaahi Dheere, waan qaadasho walow caqabado badan ku hor imanayeen waqtiyada qaarkood, haddana wadna adag waan qaadasho. Runtii ku dhisan wada tasi aad iyo aad baana u garan karayaa wasaaraddan horumarka ay samaysay ninkii joogay uunbaa garanaya ninkii joogay ayuunbaa garanaya dee nin gurbajoogi marka uu jarmal iskuulla uu ku arkay indhaha ku dhufto iyo halkan wixii ka jiray daasadihii caanaboodaha ahaa iyo maanta meesha la marayo wuxuu garanayaa in dadku wax qabteen waxaan jecel aad ugu sii ducayno runtii wasiirkii hore wasiir ku-xigeenkii oo runtii mataqaanaa aan aad iyo aad ugu xasuusan doono wuxuuba wuxuu ahaa teamwork wada shaqayn go-aan wal oo la qaadanayo waa la isla gaari jiray dadka qaarna waxay isweydiinayaan tabar maayahad maxay ka soo doonaan halkan waxa weeyii annaga shaqo weyn baa naga dhexaysa wasaaradda waxbarashada degmooyinka qaar hala wareegaan degmooyinka qaarna weli u arsanaadaane mashruuca maamul daadejinta ee ah in dowladaha hoose waxbarashada hoose lagu hoojiyo ayaan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqaynaa cabdillaahi aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimkiisa tegaya wasiirada qolada soo socoto yaasiin oo isna ahaa wasiirkaygii daakhiliga laa minister weyni inuu halka yimaado aad baan isagana ugu faraxsannahay isbeddelka waxaan ilaahay ka baryaynaa isbeddel kheyr leh wasiirkeennii horena waxaan ku sagootaynaa farxad iyo niyadsami iyo reereen wasiirkeena cusubna waxaynu ku soo dhaweynaa weliba ugu ducaynaynaa ilaahay subxaana watacaala halkee wasiiradii ka horreeyey ay gaarsiiyeen ka sii fogeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abokar Maxamed ayaa isna ka waramay waxqabadadii qiimaha badnaa wasaaradda u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen waxaanu agaasimuhu tilmaamay inay sii sagootinayaan wasiirka xilkaasi ka tagay isla markaasina ay soo dhaweynayaan wasiirada cusub waxyaalaha qorshayaasha xoogga saaraya waxaa ka mid ah in marka kormeerka la xoojiyo in waxbarashada farsamada gacanta la xoojiyo iyo marka la xoojiyo marka tayada waxbarashada ugu dambeyntii waxaa dhashay marka dowlad cusub baa dhalatay oo madax ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo dhashay marka wasaaraddeen la dee maamul cusub baa yimi wasiir baa yimi wasiirku Xuseen cusub baa yimi kolay isbeddel shaqo iman doonaa isbeddel maamul baa iman doonaa waxaana iman doona marka dardargelin shaqo lagu sameeyo xilka qaranka kale waxa weeye waa meerto waa tiirka ugu muhiimsan marka la eego aqoonta waxaa soo raaca caafimaadka biyaha beeraha oo dhuligii soo saara inaynu intaaba xoogga saarno ayaa laynooga baahanyahay dugsiyada farsamada gacantoo keliya maaha kuwa beeraha iyo kuwa xanaanada xoolaan waxa leeya xooggaa la saaray iyagana oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo aniga wasiirkaaga noo igmaday inaan wasaaradda nimaano isaga iyo idinkaba iyo ummadda Soomaaliland iyo ilaahay hortiisa waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada oo aan kala jeclaysi lahayn oo aanan dee u malayn maayo anigu qof keliya wasaaradda ka garanayo inaanu si cadaalada idinkula shaqayn doonno oo aan idin horumarin doonno haddii la haydaado horumarkuna wuxuunbuu ka imanayaa dee aqoonta idinka idinku jirto inaan idinku hadlin haddii la haydaado taayadana ku darno waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland mudane Cabdillaahi Ibraahin Habane isagoo si qoto dheer u faahfaahiyey waxyaalihii kala duwan ee u hirgalay intuu hayay tirada wasaaraddaasi iyo caqabadihii kala duwan ee la soo gudboonaaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiir Cabdillaahi Ibraahin Habane isagoo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi maalinkaygii ahaa saaxiibkay ah ku wareejiyo wasaaradda waxbarashada iyo Cabdulqaadirba oo maanta meel laga unki karo oo laga dabageli karo taagan wixii xogay hoose
وانو ساسين دونا وانو لجوغنا وان كدر جينا معلوماتك يوحي عقبة دي جرا يسل لوغ بي تلان نوو موقتان نقبا مدن وصير يوزير كوهيان سياسة دي وحبر الشلع وعنقن كان ببيه هو إلي إلا سلاشان يصدح دي مروال بالريفيو وسارة دلفتة دي كان ببيه هو إلي شروعين نقرمي سلاشان إليه دي 2016 كي مارج وارونا مبيح إلي ما انترى كونسل منسترسكا حفيسك مدهويني تعالى كوبيين وخسينا هل كان مبالغان سحين دورا وقدم بين واحد مناسبة صحري وسير كعصبة وسارة وحبر شدية تعليم تسرعي محمود حاجي ياسين حين فرطان أصغو الشيقي إنو لد أحسن يهي وسيركو إن وسارة داسي لوصو مقعابو مثل مركاس إنو بلن قادي إنو إن تكران كيسا وكشقين دونو هرو مركا إيا تيين تحبر شدية سومالي لان ياسين حاجي محمود حير فرطان أصغو أرماس كهالية أيا وحا يودي وحان مركا هولي بغادين ايا وأمانو سوچيدين ايا وأنا أقول لك أن أنا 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 أي سبدلو يرفومس وابعنا أي قبتين وأي أمان كمذيهين هو وزيركو وأمان كمذيهين أنا وحنا آدي آدو فرح سنة هاي إيه وزارة دن لأيدي حلو ريشنتنا يا يجونا واحد وهلين إيسا إن حلال ككل كلاوريجين وسير كحجين كورا وسارة وحبر شدة هي وسير دولي وسارة داسي هي اللي بدأ مسؤول إيرديج وضاي بدل هي حبنا هاسي عبد السمد علي أحمد وركة تلفيشة كعالمي جاستار تيفي.